بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سحبت كسور دواد مركلة برام جديني عافمات كاتحناها إن شاء الله. وما أنت وحن شرحنا عشر كان لواتني تضبعات كورسيني كوكوب نتكنتك عشر وانو هدلي إني هويدي دلانك يحنون اللي سو درسة حلق أورك عشر كان ما أنت وحن كشرحنا قيانك يو عنعنك هويدي اسكو عركتو حلق أورك يعني واحد قوي هاي واحد صو يعني إن شاء الله واحد شيء قدونا سدح شيء أو أحسد أحد الشيء وجبدا يعني أو صوبته أما إيكي معدن أو أما صوب النقطة إن هاي ده أسبوع على تحل أوركا عن فرب بدن يقيان المرك إن شاء الله كفائدي سو عن يعني لو ذاك صعبت هذا سو كفائدي استان كن سو دو هذا مركلة قبت لاتني تضبط een hooyada uurka leh xilliga uurka waxay isku aragtaa cuncun fara badan iyo qoyaan fara badan kaas oo noqon kara mid la xiriiro uurka oo aan sheegi doono sida uu la xiriiro ama noqon kara mid uu sababay ama ka yimid jeermis marka waxaa jiro saddex shay oo inta badan lala xiriiriyo hooyada markay uurka leedahay qoyaanka faraha badan ee isku aragto iyo cuncunka labadaba marka sababta koowaad ee keenayso in hooyada isku aragto qoyaan fara badan xilliga uurka waxa waaye yacni jirka ayaa wuxuu yacni sameynayaa ama wuxuu soo deynayaa yacni sababo la xiriira isbedelada ku imaanaya hormooniska ama jirka guud ahaan yacni qoyaan fara badan qoyaankaas oo sababta loo soo deynayn ee tahay in laga ilaaliyo cunuga samays maayo in infection ugu soo gudbo xubin taranka oo kor usoo aada ilaa uteruska si dhibaato ugu geysto cunuga ama cunuga yacni dilan iyo wax lamid ugu yimaado ama khatar kale oo yacni oo malformation ah ama defect ah yacni ugu yimaado marka waxaa dhacaya qoyaankaas yacni wuxuu ka hortagayaa in yacni infectionkaas yacni uu usoo gudbo oo kasoo gudbo xubin taranka maadaama ay tahay meel furan oo yacni infectionadana aad ay ugu badan yihiin yacni aanay usoo gudbi karaan ilaa uteruska ama raximka ama ilmagaleenka marka jirka si caadi ama normal ah si cunugaas loo protect gareeyo ama loo prevention gareeyo oo looga hortago in yacni usoo gudbo infectionkii ayaa ah sababta koowaad ee keenayso in qoyaankaas faraha badan hooyada isku aragto marka waa normal oo waa wax caadi ah yacni waana wax faa'iidaha marka dhanka laga eego oo wuxuu cunuga uur ku jiro ka ilaalinayaa macna qoyaankaas faraha badan leh in uu usoo gudbo ilaa yacni uteruska ama raximka taasoo dhibaato u keeni karta cunuga uur ku jira ama embryoga samaysmay marka xaaladan waa xaalad caadi ah ama normal ah wax dhibaatana ma laha waxaa jiro laba xaalad kale yacni uu jeermis sababo oo yacni abnormal ah oo aan caadi ahayn oona u baahan in farigelin lagu sameeyo ama lala tacaalo ama la daaweeyo xaalad kuwaad waxa ay tahay bacterial vaginosis wax loo yaqaano marka xaaladan marka ay timaado hooyadu waxay isku arkaysaa qoyaan yacni midabkiisana inta badan uu yahay cagaar oona macnaha thin ah oo jilicsan oo markii bacteriyada ay sababto macnaha thig ma ahan waa thin wuu jilicsan yahay sidoo kale hooyadu waxay xubin taranka ay ka dareemaysaa gubasho sidoo kale waxay ka dareemaysaa cuncun sidoo kale waxay ka dareemaysaa yacni in xubin tarankii yacni midabkeeda uu guduuto oo redness uu ku yimaado marka markii yacni dheecaankaas urkiisa la fiiriyana ana waxaa allaa waa wax sidii fish lag yacni order leh oo sida malaayga oo kale kirkiisa oo kale leh marka haddii aad isku aragto dheecaan yacni khafiif ah oo aan cuslayn oo aan jijitamayn macnaha oo aan cuslayn oo khafiif haddaa isku aragto midabkiisana uu yahay cagaar yacni cuncunna aad isku aragto xubin tarankana burning sensation aad ka dareento oo kuleel ama gubasho aad ka dareento yacni xubin tarankana ay gududto yacni urka karkiisana yacni sida malaayga oo kale uu yahay waxay u badan tahay in uu sababay infectionkaas yacni jeermiska nooca loo yaqaano bacteria waana inta badan yacni wax sababo waana calaamadaha gaarka ee lagu garto markuu infectionkaas sababo bacteria kii hore waxaan dhahnay waxyaabaan soo sheegno dhan calaamadaan soo sheegno dhan malahan gabadha cuncun way isku arki kartaa iyo qoyaan fara badan laakiin wax kaloo dhibaato ah uu zaa-id hadda aan sheegeyna ama calaamada hadda aan sheegeyna isku markay sida gubasho iyo wax lamid ah marka yacni taas waa markii xaaladan dambe waa markii ay sababto bacteria xaalada caadiga normalkana waan soo sharaxnay sidoo kale waxaa sababi karo fungi gaar ahaan yeastiga
يستيقى مركو أوصو مركا بكتيري دو حاجرة على عمد اللوغة سارو أو يعني أو كل دوين أي أجرو مركا حالت كوا دي حالت لابا دوصو شرحني حالت سدحاد أمو حس دحاد إيه سوو كرا عمسو بنوغو كرا وحواهي يستي إنفكشن وحلو يقانو أو يعني فنغا يغن نوع كميد أه مركا يستيقى مركو أوصو وحواهي يعني وحاجرة على عمد إكسيميهين oo akii tabba macnaa oo bakteeriyada markay sababto waxa kamid ah cuncunka iyo gubashada laakiin waxay ku kala duwan yihiin meesha yaani dheecaanka uu ka ahaay thin oo wax khafiif ah oo ka ahaay markay bakteeriyi keento markuu yeastiga keeno ama fungi uu keeno dheecaanku wuxuu noqonayaa mid thick ah oo adigu jijitmayo noqonayaa oo yaani waa garan kartaa gabadha dheecaanka inuu yahay dheecaan aad u khafiif ah oo bi oo kala dheecaan xoogaa jijitmayo adag inuu yahay way fahmi kartaa marka meesha lagu kala saaro waa marka yani bakteeriya ay sababto iyo marka ay sababto yani fungi ama yeast marka uu sababo inina fahantaan rajaynayaa saddexda nooc ay keeni karto gabadhna isku aragto cuncun iyo qoyaan fara badan xubin taranka xilliga uurka marka daa isku aragto calaamadahan soo sheegnay ama qaar ka mid ah la xiriir dhakhtarkaada gaarka ah si uu kuu caawo insha allahu maadaama yani u baahanta in la kala saar saaro إن شاء الله تعالى عشر كان انت سيكون كسوكو بينا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.